bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee kaabiga Sohinayd ku haysa Galmudug balse ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweyn iyo hambalyo diiran maanta u sameeyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkii Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Aagar Yuusuf Dabageed. Shacbigan ku dhaqan degmada Matabaan oo ay ugu horreeyaan duubabka dhaqanka, odayaasha, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa u ballan qaaday wada shaqeyn iyo wada ogol maamulka curdunka ah ee Hirshabelle ee uu 4 sano ee soo aadan uu maamuli doono Cali Guudlaawe. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu madaxweynaha u yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku qanacsanahay in la wada leeyahay Hirshabelle xilli kasta iyo jaanis kastana ninkii nasiib u galo inuu ka noqon karo madaxweyne taageersan. Mana dhageysan karno balweyne imaam maayaan maamulka ma naqaano, adiga meeshaad rabtaan imaan kartid, degmooyinka gobolka annaga xagga u xigna waad noo imaan kartid, waa nabadgelyo. Marka hore horta dhismahaas waa ku faraxsanaa, waan idin soo dhaweynaynaa kow. Marka labaad waxba idiin kala qaranayna, waa xisaabtamayna anagu degmaanaa degmo. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka kuwa dhahaya lama imaan karo Hiiraan, waxaan leenahay walaalayaal nala yimaada noo daaya. Dowladdan waxaan leenahay waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin iyo qurxin iyo cid walba inay u dhimriso sida ay tahana ay ugu cagdhigto qof walbana ay miqaamkiisa iyo sharaftiisa siido. Waxaan rabnaa oo halkaana galabta iskugu nimid, waa iskaga midnahay, waxay nagu mathali karaan reer Hiiraan, gobolka Hiiraan, dadka jooga oo qofba qofka kale ku mathali karo, waa in midnimo iyo cadaalad la helo. Ninka adeerkeen ah ee magaalada Baladweyne jooga ee caasimadda Hiiraan ee jananka u noqonaya qabiilka adeer, xilli janan qabiil loo noqdo lama jooga ama xilli la jamhadeeyo lama jooge, adeer dowladda janan u noqo oo maskaxdaada iyo khibradaada laga faa'iideysto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada degmadii Matabaan oo idin heelan u soo dhawaada, gacna furan ku soo dhawaada. Waxaan leenahay walaalayaal, calaamasaarkiinnu iyo martiqaadkiinnu wuxuu ka diyaarsan yahay degmada Matabaan, tafadal ku soo dhawaada. Intaa kadib degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa horey waxaa kaga talin jiray maamulkii Ahlu Sunna, hase yeeshee haatan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaanan lahayn wax maamul ah, balse shacabkeeda taageerada iyo caleemaha qoyan ee ay ululayaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gogol xaar u noqonaysa in maamul cusub loo soo magacaabo Matabaan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jimuni, Star TV, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan.